بري أو أربعة ومالنتي يوجد بيسي بشه بركة سنة رمضان تاسي أو نولج جد قميص تو مالنتي كواد عيد الفطر جا حدب فنانين تو مقدشة أيا وذا ديار جرو جودي يوجد بيجي أي مالنتي عيدا يذو لبك وح فنانينا أي شو مقدشة كوقبنا يان مرون با انقلاف وود حي فنانين تقار قلاف كاسو ميل أذجاري ما باقن دونا شو جا إسماعيل أركا أو فنانات كمد أحيد مرتدى أي جريوتي مال مكور فنانين تي إسقلافسان إي سيدا أيو كلا سفنيهين أيان موقال كان كو إيجي دونا إنتا أن وربحين تينا قودة قلين وحان كاعوسانا يادا ودا إنا لايك سارتا موقال كا سينا شير غري سيان أوهلنا صاحيبو أو ناكسان سيدا ديغو أوكالي حدي أتاقير سان تهاي شوغ فنانك إسماعيل آركا وو سار موقال كا حدي أتاقير سان تهاي شوغ نجمنا شاد إي شرم بوي لوف سار موقال كا aan gudagalna warbixinteena dad badan ayaa isku khilaafsanaa in bari ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga balse waxaa la soo xaqiijiyay in bari ay tahay soon lana dhameystiray 30 maalmood ee Ramadaan habeenka ciida waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ruuxaan ama lagu qabto laba show oo ay qabanayaan laba koox oo fanaaniin ah showga koowaad ayaa ku socda magaca fanaanka Ismaaciil Aarka halka kan kale uu ku socdo magaca fanaanada codka macaan ee Najma Nashaad marka la eego labada show ee fanaaniinta ku jirta waa kuwo isku dhigma taageerada ay ka heystaan shacabka in magaalada Muqdisho habeenka ciid lagu qabto laba show wixii timid kadib markii ay isqilaafeen fanaaniinta qaar oo labada show hoggaaminaya khilaafkaasi ayaa la rumaysan yahay in uu gaaray meel sare hadaba waxaad isweydiinaysaan waa kuwe fanaaniinta isqilaafay Ismaaciil Aarka ee fanaanada Najma Nashaad ayaa isku khilaafay aragtida ah in Muqdisho lagu qabto show ciideed Ismaaciil ayaa doonayay in habeenka ciid magaalada lagu qabto hal show ayna ka soo qayb galaan dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo kuwa martida noo ah ee Hargeysa ka yimid Najma Nashaad ayaa aqbashay aragtidaasi balse waxaa la isku qabtay magaca uu ku qabsoomayo showgaasi fanaanka Ismaaciil Aarka ayaa doonayay in showga magaciisa lagu qabto sidoo kale Najma Nashaad ayaa iyadana sidaasi rabtay balse waxay tani horseeday in la isku dhaco lana kala dhigto laba show fanaanka Ismaaciil Aarka ayaa erey xanaf leh ku dhahay fanaanada Najma Nashaad ereyada uu ku dhahay waxaa kamid ahaa magaalada Muqdisho waxaad ku tahay marti hana isku dayin in aad magaalada nooga hormarto show maalmaha aad magaalada joogtana si nabad ah ku joog Najma Nashaad ayaa aad uga carootay hadaladan iyadoo laga dhigay in aanay ahayn fanaanad muwaadin Soomaaliyeed ah ereyadan ayaa sidoo kale u muuqda kuwa hanjabaad ah arintan dhexmartay labadan fanaan waxay gaartay meel xun iyadoo fanaaniin badan ay ku kala qaybsameen isla markaana ay kala taageereen labada dhinac waana tan keentay in laba show lagu qabto Muqdisho fanaanada Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe ayaa marti ku ah magaalada Muqdisho fanaaniinta la saftay Najma Nashaad waxaa ka mid ah Xamdi Bilan Sharma Boy Milyoon Maanka Khalid Kamil Yusuf Haybro Bilqeyr Axmed Maslax Midaaye iyo kuwa kale oo badan halka Ismaaciil Aarka uu garab ka helay Shaadiye Sharaf Dayax Dal Nuurshe Nimca Habi Maxamed Kaadheeri iyo kuwa kale oo badan sidaasi ayayna ugu kala jiraan labada show laakiin marka aad eegto labada show iyo saameynta ay leeyihiin fanaaniinta ku jira waxaa badan oo shidan showga Najma Nashaad waa sida ay tahay aragtideeda fanaanad ku jirtay showga Ismaaciil Aarka oo lagu magacaabo Munaxidigta ayaa maalmo ka hor ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib xanuun ku soo booday fanaanada sida ehladeeda ay noo xaqiijiyeen alaawna xariistay fanaanada Munaxidigta ayaa qayb ka ahayd showga Ismaaciil Aarka waxaana la filayay in habeenka ciida ay ka mid noqoto fanaaniinta Muqdisho ay u shidan tahay balse uma qorneen ka hor ayay geeriyootay showga Ismaaciil Aarka ayaa lagu kala aragti doonaaday in la qabto ama in la baajiyo sababtan waxaa lagu sheegay geerida ku timid fanaanadii ku jirtay showgaasi ee Munaxidigta dhinaca kale markaan u soo noqono khilaafka fanaaniinta qaar fanaanka Ismaaciil Aarka oo maalmo ka hor ereyay xanaf leh ku dhahay fanaanada Najma Nashaad ayaa ka soo noqday qaladkiisa
isagoo raali gelin ka bixiyay hadaladii uu ku dhahay. Ismaaciil Aarka ayaa soo qoray maanta: Muqdisho waa caasimadii dalka, cidna kama xigo Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad, gar iyo gardaraba inta Muqdisho la joogo aniga ayay madaxa ii saaran yihiin. Ma dhici karto inaan iraahdo Muqdisho ayaan ka xiga, labada shoba way dhacayaan maalintii ciidda, xamarna aniga iyo iyagaba naga badan. Ereyadaasi waxaa soo qoray fanaanka Ismaaciil Aarka, waxaana ku jira erey raaligelin ah ama uu ka garaabayo hadaladii xanafta lahaa ee uu ku dhahay fanaanada Najma Nashaad. Haddaba maalintii ciidda daawade adigu showgay ayaad ku jirtaa. Markan haddaan ku xasuusiyo labada show ee Muqdisho lagu qabanayo iyo sida ay fanaaniinta ugu kala jiraan, showga uu magaceeda ku socdo fanaanada Najma Nashaad waxaa ku jira fanaaniinta kale ah Sharma Boy, Xamdi Bilan, Malyuun Maanka, Khalid Kamil, Yusuf Haybaro, Bilqeyr Axmed, Maslax Mideeye iyo kuwa kale oo badan. Sidoo kale showga kale ee ku socda magaca Ismaaciil Aarka waxaa ku jira fanaaniinta kale ah Shaadiye Sharaf, Dayax Dal Nuurshe, Nimca Habi, Maxamed Kaadheeri, Cabdi Fitaax Yare, CD Cali Winkey iyo kuwa kale oo badan. Haddaba daawade adigu showgee ayaa tikidka u jiran lahayd? Haddii aad taageersan tahay showga ay qabanayso fanaanada Najma Nashaad, loof saar muuqaalka. Haddii aad taageersan tahay showga Ismaaciil Aarka, wow saar muuqaalka. Waxay aad u jeclayd in maalinta ciidda ay farxad nagula ciiddo fanaanada munaxidigta, balse walaasheena uma suurta gelin Allaha u naxariistee. Fanaanada ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Showgee ayay ku jirtay fanaanada? Suurtagal ma tahay in showgii ay qaybta ka ahayd guud ahaan la baajiyo maalinta ciidda? Xanuunka ay u geeriyootay nolosheeda gaarka ah ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Walaal, intaan muuqaalkeena gudagelin, halka aad laagta ka saari lahayd u beddel emojiga murugada. Sidoo kale walaasheen ugu soo duceey qaybta hoose ee komentiga, Allaha jannada ka waraabiye. Fanaanada Muna Daahir Xasan Munaxidigta waxay ahayd fanaanad ka tirsan hobolada qaranka ee Waaberi. Xanuun ku soo booday ayay u geeriyootay maanta. Walaasheena Munaxidigta ayaa ka mid ahayd fanaaniin ku balansanaa in habeenka ciidda ay Muqdisho ku qabtaan show, balse maalintaasi farxadeed koor ayaa u timid TAB. Fanaanada ayaa ku jirtay ama lagu casuumay showga Ismaaciil Aarka oo la filayo in habeenka ciidda uu qabsado magaalada, iyadoo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay lagu hadalhayay sawirada fanaanada geeriyootay iyo showga ay ka balansanayd Allaha u naxariistee. Waxay dadka iyo fanaaniin ay saaxiibo dhow ahaayeen Munaxidigta noo xaqiijiyeen in ay macquul tahay in showga ay ku jirtay fanaanada la baajiyo maalinta ciidda si murugada loola qaybsado ehelada fanaanada, balse dadka qaar ayaa aaminsan in maalinta ciidda ay ka harsan yihiin maalmo kooban, islamarkaana maalmahaasi ehelada fanaanada murugada lagula qaybsan karo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in war rasmi ah uu ka soo baxo fanaaniinta Muqdisho ku dhiganaya showga ee ay fanaanada kula jirtay, waana showga Ismaaciil Aarka. Muna Daahir Xasan, Ilaahay ha u naxariisto Munaxidigta. Waa geeridu waa xaq, qof walbana waxa weeye wuu dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay marka koowaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Dhanka kale waxaa jira fanaaniin dhowr ah oo isku diyaarinaya showga maalinta ciidda. عيد مبارك يا الله معك برنامج كيني عيد فنكا يسوعد حاجة محلة لهاي وحلة يا أصحاب توحد سكتان بواد thank you مع بدن آدي مركو حاول محلة عيد تبغى كيف عيد عيد وحاسمين إن حمرة عيد إن ما شاء الله داود واتكو ما سنتهاي داوشاد موقال كان fadlan qaybta hoose uga qayb qaado ducada walaasheena Munaxidigta, Allaha u naxariistee, adigoo ku muujinaya dareenkaaga calaamada emoji murugada.